waxaan halkan tacsuuga dirayaa qoyskii ehelkii saaxiibadii saraakiishii dhammaan uu ka dhintay suulnuuga ilaahay u naxariisto runtii sargaal qiimo badan u ahaa dagaalka uu ku shahiidayna waa dagaal khawaarij loo jiro ilaahay waxaan uga rajaynaynaa naxariisiis janno annagana nin dhintay iyo laba dhimatay uma istaagayo halganku mana dhacayso in maanta maalinba allah ka dhigay inay dib u dhacdo halgankii iyo howlgalkii loogu jiray la dagaalanka khawaarijta kaalin fiican u qaatay waa ku shahiiday waxaana sugaynaa dhammaanteen inaan saasoo kale ugu wada shahiidno inta cadowgaasi khawaarijta ah ay dalkeenna sii joogi lahaayeen waxaan rajaynaynaa ninkaas dhintay iyo saaxiibadii uu ka shahiidayba ilaahay in naxariisi janno isagana siiyo iyagana samir iimaanka siiyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1 afar gees